habeen wanaagsan dhamaantii ba ku soo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka afrikada bari saacadu waa 8:00 oo go ah qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah heerilaaliyaha Soomaaliya oo sheegay inay wadaan oo ay gacanta ku hayaan kiisas la xiriira musuqmaasuq dawladda laga galay iyo lacag la isdaba mariyay sidoo kale digniin cusub ayuu diraya heerilaaliyaha qaranka Soomaaliya kiisas tira badan oo musuqmaasuq la xiriirsan ay socdaan kana socdaan hay'ado kala duwan oo dawladdu ay leedahay oo saraakiil kala duwan oo dawladdu ay leedahay ay u xiran yihiin Yusuf Dabageed madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu ku dhaartay in isbaarad dambe aanan la dhigan karin wadooyinka dawlad goboleedka Hirshabeelle wallahi inaan la igu dulbinayn wallahi anoo dhintaa waxaas la sameyn kara deegaankan anoo dhintay shakhsiyan ah waxaas lagu sameyn kara Kismaayo wajiga laami cusub oo dhawaan la hirgeliyay ayaa la furay xilibanada Soomaaliland waxay dood ka keeneen sharci ahaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdirasaaq Qaliif dawlad goboleedka Jubbaland maamul cusub ayay gado u magacowday weerar ka dhacay Mareykanka iyo wararkii ugu dambeeyay iyo dabcan xubinteenii suugaanta waa hagaag aan ku bilaabay heer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warramay in dawladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso kiisas la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdaba marin sidoo kalena digniin cusub ayuu heer ilaaliyaha dirayaa kiisas tira badan oo musuqmaasuq la xiriirsan ay socdaan kana socdaan hay'ado kala duwan oo dawladdu ay leedahay oo saraakiil kala duwan oo dawladdu ay leedahay ay u xiran yihiin xafiiska xaaladaha guud ee qaranka dhammaan dadkaas baaritaanada ku jira iyo kuwa aan weli la xirin laakiin baaritaanada ku jira ayaga laftigooda oo jidkii lagu soo xiri lahaa wadadeeda lahayo waxaan sheegayaa dhammaantood in maxkamad laga horgeyn doono xafiiska xaaladaha guud qarankana ay ka go'an tahay inuu la dagaalamo kana hortago fal kasta oo la xiriirsan xatooyo xoolo dadweyne oo xoolaha ummadda lagu xadeeyo waxaan rabaa inaan halkan digniin uga diro qof kasta oo sargaal dowla ah ama dadka aan saraakiisha dowladu ahayn laakiin profitka iyo benefitka ka raasanaya serviceka dowladda inay ka fogaadaan dhammaan falalka la xiriirsan musuqmaasuqa sharciga lagu jabinayo xoolaha ummaddana lagu xadayo waxaana sheegayaa in hay-adaha garsoorka gaar ahaan xafiiska xaaladaha guud ee qaranka inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayo dhammaan qof kastoo lagu helo dembiga la xiriirsa musuqmaasuqa ah waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego oo ummadda soomaaliyeed fariinta u diray waxa weeye muwaadin lacagta dowladda qofka koowaad waardiyaha ka adiga weeye saraakiisha dowladda ha ka yeelin in akoonno gaar ah oo aysan dowladda lahayn inay lacag ku shubaan wahagaag dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenkeeda Yuusuf Dabageed ayaa dhaar maray wuxuu ku dhaartay inaan isbaarad dambe deegaanada Hirshabeelle la dhigi doonin wallaahi inaan la igu dulbinayn wallaahi anoo dhintaa waxaas la sameyn kara deegaankan anoo dhintay shakhsiyan ah waxaas lagu sameyn kara dhulkan ku waayay dadkan ogaay dhulkan ku waayay dadkan ogaay oona kaligay ogo inoo isla ogeedeen inay wiil isbaara dhigtaana ka aqbali waa mamnuuc waa mamnuuc waa mamnuuc meeshii lagu arkana waa lagu tooga doonaa berga wixii ka dambeeya meeshii lagu arka waa lagu tooga doonaa baabuur safaroo jidkaas haaya meeshii askarigii ku hor istaaga oo qoraysita iyo aagga uu jiro ka soo baxa ciidamadu waxaa lagu amri doonaa shaqaal dad gaarana loo qaybi doonaa inaynay waxba weydiin muga isbaaraa soo dhigto baabuur hortaagaya ay u jeedaan amaraa koobtiin jawaabna laydiga ma rabo dhammaantiin inaad meesha ku wada dishiin oo qoryaasiibtay kulli ku ridiin waay habaanaadaan aad amar koobtiin waa hagaag magaalada Kismaayo caasimadda gobolka Jubbada Hoose laami weji cusub ah ayaa maanta la daafuray waa laamigii ugu quruxda badnaa dherer ahaanna ugu weynaa ee magaaladaasi laga fuliyo
دور يا صدن كي سنة إلا صور عافي مدحينا جبلان أحمد شيخ محمد إسلام أيا كهلي أم مقتاسي وحا آدي آد فرحاد وي نوغو أمان تعينان وچيكي كوباد ودوين كي مغالا دا كسمعيو بلعضا إيا هورو ماركا إيا نقالها إنتا وصابتا أوها حاليقا كتر وانوم هاد عينينا يا قودهان إنتي كسو غيب قاواتا هير دقمو يا هير قوال إيا هير وزارديد إيا دونالسكا إيا دير محياش يا وولد بانك إيا كمباني قد سي إنتا با هادا نقوم هاد عينينا وحانا ما هادا وقوبا دانا إيتا ودادا لدي سي كوالتيقا عيلادا وحيتها وح هذه آد مهم هو أنا وضتها وحسن شروطه ودوين كاسي أنا رجينا يا قيبها الله بعد يا ونسيت أنا وكلينا ونسيت دعنا نسيت أقول لك صاحب هذا الله بالله بدون هذه أين تشرين تعامل كأما معاملة ذا وأنا أحسن الشعب كأي لي ما دين يا مامك إلا هيردي وما راح وضد كسر هذا يضد كسر degmada maamulka ee juudiga bixiyeen iyo dadka shacabkii dareenka ay ka qabeen qof waliba hata iyagoo wax loo celin lahaa qaar kooday soo istaageen maya soo wadama maraysa inta halayga duliyo diyaar baan wax wax weyn u taraya shacabka naftirkiisa arintaasi wax tar bay leedahay qiimeyn bay leedahay taxgelin bay leedahay haatanna Soomaaliland dood culus ayaa ka taagan Hargeysa waxaa la isku haystaa sharci ahaanshaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdirsaaq Qalif Axmed xilbanaanada qaar waxay qabaan inuu gudoomiyaha ka hor yimid dastuurka Soomaaliland iyo minnimada Soomaaliland sidaas darteedna ay tahay in xilka laga qaado anigu waxaan aaminsanahay Cabdirsaaq Qalif wuxuu ahaa dalka ninkii saddexaad ee dalkan madaxda qaranka ugu sareeyso ahaa xil muhiim oo dalkan ka hayay Cabdirsaaq Qalif iyo cid kasta oo muwaadin ah oo dalkan joogta aniga hadlaya aan kamid ahay oo aan waliba isleeyahay cases isku mid ah adiga iyo Cabdirsaaq uu ku sugan yahay imi kaad adiguna soo martay aan isleeyahay waxaan isleeyahay dariiq isku mid ah ayuun baa loo marayaa halkeedana ku jiraa waxaan aaminsanahay anigu aan dhameeyo waxaan aaminsanahay Cabdirsaaq Khalif marka laga hadlayo procedure-ka iyo habka dacwada loogu soo oogay imi ka marka laga hadlayo qofka ka hadlaya anigu waxaan aaminsanahay oo aan marka horeba taaganahay in xataa cid dacwada soo oogtay Cabdirsaaq Khalif inay wax kale xeerinayaan baa laga yaabaa cid dacwada soo ogtay xeerarinta iyo maxkamadda sare iyo in dad kale iyo wax dad aan aad siyaasiyiin ahayn iyo shicibiyeen wax la qancinaya laga yaabaa anigu laakiin sharciyan waxaan aaminsanahay Cabdirsaaq Khalif in la soo eedeeyaba inaan u baahnayn Cabdirsaaq Khalif sidii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland sheegay xayndaabka jamhuuriyadda uu ka baxayba sidaa daraaddeed umaba baahna in qiil iyo wax loo raadiyee Cabdirsaaq Khalif qofka arintiisa ka hadlaya anigu waxaan aaminsanahay marka uu dalka ku soo noqdo uu cafis weydiisto ummadda dadka reer Soomaaliland oo cafis weydiisto guud xukuumadda si gaara dadka reer Soomaaliland oo cafis weydiisto anigu markaas aan aaminsanahay Cabdirsaaq Khalif in sidii muwaadin iyo xeerarka muwaadin qabta taa in laga doodi karo wehegaag maamulka gedo oo muddaba la isku haystay khilaaf weynna uu ka taagnaa ayaa Jubbaland hadda waxay ku dhawaaqday maamul cusub oo gobolkaasi uu yeelanayo waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub oo gobolka oo xalal shaaciyay waxaan leenahay soo dhawaada dalkiini iyo dadkiinaba ku soo dhawaada deegaankiini oo ninka jecel yahay waxaan rajaynaynaa kubi dalkooda iyo dadkooda wax u qabta laakiin ka dhiga Allahna ku ceeb asturan leenahay taa inta markaan ku gudbo waxaa kaloo lumaad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo dowladda Jubbaland iyo dhammaan golaha wasiirada waxaan leenahay waajibkiinaad gudateen waad mahadsan tihiin inaad xalay magacowdaan maamulka gobolkan waan ku faraxsanahay adinkani aad iyo aad baad u mahadsan tihiin laakiin waxay ahayd hor inaad u samaysaan laakiin haddana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ujoodka shirkan maanta annaga uu daaray waxa weeye oo shakhsiyan aniga inaan ka hadlo aan rabo waa saddex qodob weeye koow saddexda qodob waa soo dhaweyn iyo ma taqaanay hambalyo aan u direyno maamulka cusub oo gobolka gedo loo magacaabay gudoomiyuhu uu yahay Cabdullaahi Cabdi Jaamac Cabdullaahi Shimbir iyo xubnihiisa kale oo mudana gudoomiye ku xogeenka Master Macallimow
وقدامي كحوين وإلا حبناها كلا ومامل قبل كذا اللهم قعد مامل كاس إن عن صور دوينو أمها العلنو عن وعدينو وشاقنا إن عن كفر حسننا وكوكنا حسننا أنا أدعي إن حل كاس إنه إلهي أفضل ده وإن غضان هو حل كوضو إيه وحقبت كوضو إيه كرامة دوضو لغور رئيستو ووحي اللي قد جريشان تسانا وحبسان كهاي ونباطة دهاي وعد نباطة ونقبل كهدو أدب ونباطة دي هاي يالي دولة دي فدرال كأنا كما ترسنين استيت كجوب الله نو كترسنين وانا قلت جري شان سانا قيلي كجرني قيلي يدب اسك قيلنا وعيتم هاي ومدحة عينا قوضب كاس مركا انا كسور نقلنو ومامل كعصب الله مقعابي عن سور دوينو إلهي نعنبرين إنو إلهي حلكو فضيه لما أقول مامل كاسي سيد وغهر جلي دانو قبل كجذو ودك ماذا عيل واقمويا أنتي سكله أي قعنت قوها ين رك ديدا دولة قبلات كجبلان أفرد يسوع هذا كسمعي يهاي وهجاك دل كمريكان كا وير دمشي داوع كيني أي أكده عي ففانت وركاسي شمس حاجي أي إنه هايسا dhimashada dhaawac ayaa laga soo wariyay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka kadib markii ay ka dhacday toogasho goob munaasabad xaflad qalin jabin ah ay ka socotay sida boolisku ay sheegeen nin ku hubaysnaa afar qori ayaa dilay laba qof shan kalena dhaawacay kadib markii uu rasaas ku furay dad isugu soo baxay xaflad qalin jabin ah oo ka dhacday magaalada Richmond ee gobolka Virginia ee dalkaasi Mareykanka booliska ayaa waxay sheegeen inay xireen hal qof oo ay ku tuhmay yihiin dhacdadan kaas oo ah 19 sano jir oo markaas la xiriirinayo toogashadii talaadada shalay ahayd ka dhacday meel u dhow tiyaatarka ay xafladda qalin jabinta ee gobolka Virginia ay ka dhacday madaxa booliska oo gaaray goobta uu weerarkani ka dhacay ayaa sheegay inay baaritaan kadib ay tuunsan yihiin shaqsiga dhalinyarada ah ee la soo qabtay isla markaana uu ka dambeeyay mashaqada goobtaasi ka dhacday sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in loo maleynayo inuu garanayay mid ka mid ah dadkii uu weeraray oo goobta xafladda ahayd ku sugnaa balse aan la ogeyn sababta ka dambeysay in dhibaato intaa leeg uu horseedo ninkan 19 sano jirka ah ee booliisku uu la wareegay ayaa waxa uu wajihi doonaa laba dambi oo ah dilalkii iyo dhaawacyadii uu geystay iyo in qas iyo fowdo uu ka dhex dhaliyey goob si nabad ah ay dad aan hubaysnayn ugu dhiganayeen munaasabad farxadeed sida waxaa warbaahinta u sheegay madaxa booliska magaalada oo lagu magacaabo Rich Edwards labadii qof ee dhintay ayaa midi uu ahaa 18 sano jir halka kan kalena uu ahaa 16 sano jir sida faahfaahinta booliska laga helay dadkii dhaawacmay ayaana loola calaray isbitaalada magaalada si ay markaasi u helaan baxnaanada ay u baahan yihiin dhacdadan ayaa ahayd tii ugu yaabka iyo naxdinta badnayd ee ka dhacda muddooyinkan dambe magaaladan yar ee ka tirsan gobolka Virginia ee dalka Mareykanka waxa ayna noqotay mid ay si aad ah u hadalhayaan dadka deegaanka Maasani Chamis haatanna ku soo dhawaada xubinteeni suugaanta halka hormarkiisi oo markaad meel san gaarsiisay martabada hankaagu dadku kugu nuligeeyay halka hormarkiisi oo markaad meel san gaarsiisay martabada hankaagu dadku kugu midiyaha adduunkiyo xilligu mahaa dhukaare meeltada taariikhdaad iyana meel fog kaga jaamidiyaha adduunkiyo xilligu mertada taariikh dad iyana meel fog kaga miyo magalaba midnimo lagu soo miyey
برامج كني دقيقة ذا وركبه هنتيني في نما أنت هاي نو تشوجو عبد فتح عبد الله صوصاري محمد الفي سوفر سميي تاني يا كولن كنا كنحجة نبتقليو.